هيدا النافذة قلمدو قو تاغيرا كهليسا هيدا النافذة قرانك الصومالية National Disability Agency عيام مغالدة دو سمرابكو قبطي توبركو سابسان سيدا اللو فلينك رو هشيسك عالميقاه إلا لنتا حقوق دا النافذة توبركان وحا قوبتوكا أها أغاسمها قودة وزارد هاوينك قلمدوك محمد علي ألالي مدح كسعوتي هيدا النافذة قلمدوك مدح دا أرورادة بلشادة رايدكا يا أرورادة ودودة حقوق دا دادك النافذة أحمد عيسى عبدي قدومية هيدا النافذة قلمدوك أو هرين توبر كان فري أيا كقب قلياشة كبور ريي انت لو ينكو دا أي كبير ريان ساكا هان شامو حانسور نمين كليبير أو وكشو وشغاو عن قوان اللي أو كهال ليسا حقوق عالمية النافذة عالمك أحد قرامات كيسا أيا اللي هلو ياه marka waxaan rabnaa qof walba aragtidiisa aragtidiisa ku aadan inuu macna ka dhiibto aan laga aamusin maadaama saaki aan shaqeynayno hawl aan gacanta ku hayno mar walba aan rajaynayno inaan kala sii dhawaano oo meesha aan joogno aan sii dhaafno waxaan ka mahadcelinaynaa shaqada maanta aan hayno Ilaahay noo fududeeyay Ahmed Maxamed Jaamac oo ah madaxa caafimaadka iyo xuquuqul insaanka hay'adda nafada galmudug iyo Cabdi Jiirow Dhudi gudoomiyaha ururka naafada dhuusamareeb ayaa tilmaamay ahamiyadda tababarkan waxaan rabnaa in sida caalamku qabo naafada galmudug ula tacaamulaan dowladda galmudug inay ula tacaamusho sida caalamku qabo oo dadku ama shacabku ha ahaadeen oo bulshada ha ahaadeen ama dowladda ha ahaato waxaan rabnaa oon goobtan ka soo jeedinaynaa in ay ula tacaamusho dowladda galmudug ama shacabka galmudug jooga sida caalamku naafada ula tacaamulo inay ula tacaamushaan oo ay soo dhaweeyaan oo ay wax ula qabtaan oo ay u xaquuqdooda u ogolaadaan waxaan rabnaa saakay waanu ku faraxsannahay meesha ay marayso waa tilaabsanay waana soconaa insha Allah waxaan rabnaa marka inta wax garanaysa ay soo dhaweeyso ay gacan qabato arintan kaalin ka qaadato waana noo furaya shirku salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka galmudug maxamed cali alaale ayaa ugu dambeyntii tababarkan soo xiray markii la helo hay'adii loo dhisay naafadu inay shaqadii loogu talagalay qabato sida hadda maanta muuqatana aad baan u mahadinayaa aniga marka la fiidiyo maxay leeyahay waa hawshi ugu horeysay hay'adda naafadu ay qabatay oo ay u qabatay degmooyinkan iyo deegaamadan galmudug oo ay ka qabatay taasoo qusaysa in ay sharcigii naafada ee xuquuqda aadanaha conventionki in ay soo bandhigto ay kala hadasho naafada berri waxaa ku xigaya barnaamijyo horumarin ah inay keento waana wax looga fadhiyo Abdiftah Yusuf Beereed warbaahinta Shabeelle abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada